ودنكان مراحل كلا دوون وسامري مالن مال ما كمدا وحن سامرني أيدو باسبور جابك وكود جرو ودد مكة المكرمة هاوين كي خوارج الشباب أي قبصدان مالتين اللي قالوا وريجو هل كان ودد هذا اللي سامرو أو دكدة سهر مرة إذا مين أي كود تلالن تهاي عد كدير كرتاه وسنجرينن ودد مكة المكرمة إيو متبان intu dhaxaysahay shabaab oo haysto dhanka kale aad meel yar oo gada ah oo culimada diinka ee lusuna iyo maamulka iyo shacabka jooga is xilqaamay gada maaragtay degmooyin kamid oo fara ku tirisa oo gacanta lagu haayo hadii laga reebo inta kale runtii halkan ka bilaabato ila halka shabaab oo gacanta ku haayo maanta waxay maraysa shalay waa marka dib ugu laabto golaha wasaarada xilligaas jiray ayaan aniga kamid ahaa 2010kii shirka golaha wasaarada markii laga soo baxay waxaan xasuustaa baasaboorada jabkay noogu jiray hotel saxafi ayaa noogu xageysay wixii kala ku xigay ee boorka la soo aadi jiray in caawo la isqabsanaha la aaminsanaa markii aan ka soo baxno madaxtooyada waxaan xasuustaa dabka 10 talaabo uma jirinin meesha shabaab difaac uga qodan yahay wadada dhexdeeda gaariga ugu horeeyay markii uu dhaafay inta ku xigtaa waa gaari badbaadaha waa yaray mid miraayadii tajaban mid darawalku wixii leebo mid wasiirku si uu dhaawacmo mid saas la ah waxaa la dhigi jiray habeenadii wariyaha hormaraya aniga darawalka xataa lama aaminaynin xilligaas waa isteeriga hal mar haduu sidaan u qalloociyo shabaab aan gacanta kugu haya waxay kugu sameeyayna waa doktor gaariga ana isteerigiisa qabanayay markaan hotel weheliye marayo layr ma jiro bisad xataa ma socoto xabad bisaa wadada socota wixii gaarigaas galo ayaan ka hakrameeyay markaan dhaafo inta igu xigtaa xabadu ku bilaaba jirta wasiir yara soo hormara lay dhihi jiray labada habeen ugu horeysay geesiya lay dhihi jiray laakiin habeenada dambe waa lagu diray ana hormara iyo ana hormara iyo walaaladan hormareynin baarlamaanka hortiis xarunta baarlamaanka hortiisa baa urta lagu baaqay ma la isu qabsan jiray ana hormara ana hormara wadankan halkaas soo maray walaalayaal waxaan soo marnay ayadoo madaxtooyada guryaha shubka la isku ilaalinayo ee busoolada cadawga uu soo ridaa oo ay madaxtooyada noogu imaaneysan soo marnay waxaan soo marnay ayadoo eelboorkan oo iska xiran yahay ee madaafiica ku socoto ka horna ayadoo hoggaamiyaha kooxada uu xiran yahay soo marnay hadii maamul madina caamir iyo professor ibi iyo wasiiradan odayaalka halkan fariyahay ay 64 iyo ay ka sheekeyhayaan anagu 9 meediyan ku soo hana qaadnay laakiin sagaashameeyd wixii ka dambeeyay waxaan ognahay maalmaha wadanku marxalad uu soo maray marxalad ugu fiicnay ay soo ma maanta uu maray dalika fadlullah uu tiimay insha Allah inuu mahadcelinaa fi subhana wa taala dawladda bulada ka dambeysa Cabdi Qaasim ma dawladda madu soo bilaabay odayaalkii ku gami ko xadid uu dhaamay sheekh Sharif waxa ku xiskaday ninka la yiraahdo madaxweyne Cabdullah Yuusuf ilaahay fadligiis intii hore waxa uu ka soo kordhiyay waxa ku xiskaday sheekh Sharif waxa uu ku soo kordhiyay waxa ku xogsaday madaxweyne xasan waxba ku soo kordhiyay madaxweyne sheekh ninka la yiraahdo madaxweyne maxamed abdullah farmaajo maanta jooga waxbadan oo badan oo badan oo farta soo jooga ayuu ku soo kordhiyay waxaarna mucaaradnimadu waa meesheeda xaqiiqduna waa in laga hadlo waa laga maarmaa la yaab ma la sunnatullah fi khalqihi waay markii sheekh shariif uu joogay markii uu sii baxayay sadana looga daba raaray oo laga daba qeylinay madaxweyne abdullah yusuf iska bada waa bacalfu way wadhamaysay way wad u geedan wax lagu sameeynaa ilaa oo murtad murtasi loo lahaa waxaaba nafiski oo nafisaba markii sheekh shariif asigana lagu xajiyay war ridadu ilaa kursiga ay hadawra aniga maba ahayn markaas oo nafis xasan sheekh markuu baxay wad u geedan wax lagu dhigaay sunnatullah waa wax socda waa waas dadkayna caadeysay farmaajana sida in looga laalaado waa wax meesha soo galay wax soo galay waa laakiin waxaan rabnaa shakhsi waa shakhsi wadanku horumar ku socdaa inaan horumarka aan ilaashano waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa walaalaha ku dhiiraday Haaji Ibrahim Nuur iyo tiimka reer Hala iyo inta lamida ee malaayiin wadankan maanta investment ku sameeyaysa waxaan u arkaynaa inay tahay dhiirigelin ummada Soomaalida la dhiirigelinayo waa ku mahadsan yihiin waa ku garab taaganahay xukuumadda iyo dawladda guud ahaan waxay garab taagan tahay ciddi wax ku soo kordhinaysa ummada Soomaaliyeed dalka Soomaaliyeed maanta aniga wasaarad awqafta diinta aan mas'uulka ka ahay waxaan ballan qaadaa bacdallaahi xilligii mowsimka xajka la jooga
عمرتي يا سعد أو قدومي ست هالكم فريا قدومي مرسل أو ما نوصلنا ديارة تارجدي سومالي ودات عالم كي سومالي كبابناي ملكي لسومالي تنتدي سوق جني ملك لا سومالية هنتدي سو أقوى من أوجلية حيل عن ودك عدو أكتين كابتن سومالية دوادو أنا كو أركينا ديارة كلا كدور سمينا أيضا أيام دورنا هنا بعدين سيدا عدو جودي رتا أيام كودي رجلينا هنا وأنا كجرب استعكسنا هاي وأنا كود دعي هنا ودات كي وحور ورفقة الله جود ربيرت وقرامية ورفقة كلي قران كلي الله جسمني دعاءك كلينا كوسيم ما أنا وارن جرب ساكسنا هاي وارن جبابيننا هذا كان أنا أدمل كليال سومالية دي شركة سومالية دي لسن سومالية دي شهادة سومالية دوتا أنا تهين إيه أنا ده نهين هذا جو حوري هذا مخرب كوي مدة ورهر كم قعد سور ورهر مرتي أخوان سور علم هي جو سل يسور دعاء أمريكا أركض دونا هور هذا تهين شركة سومالية وحن أركض دينه أركض دونا ضيوف الرحمن حجيدة بيت الله الحرام حجنيس العقد دبل كاكو حجيس الدون كمال العكس هسو جرتا إسنجريني وحامر مرسما نوغل لغي جرى ديارة كراءة ديارة أدو أد ملك لكتها إنا يتم دي إيه سوامالي لا دي أو أونر شريب أن كان ملك لها أن كان إنا يتا إنا سنهين وحان كالا أغانا إنا مركا ديارة دها كراءة أتخرج كت أد هوسو قد لكتو داتك حجيدة بيت الله الحرام مركاس أيان سفي عن أن نكون أغانا إنا ديارة لأنها يتاهي